بسم الله الرحمن الرحيم. هوتيل توكل وحا سو ويراري اباريه 12 كي دهرنمو اي 20 دقيقه وحا يمد لبا بابور او عيدان ساريهين لبدي بابور وحي دجيين شان نين بي دجيين كدمي بابور سهر اسكاسي نقاقلي شانتي نين كميدا ايا الالادي هوتيل كا تولي استاغي وحيري وحاد سيسان حبت سيارو لصوب بحي وحيري وحاد سيسان قرحات siyaarka ku daarto intay wiilashu ay jeebka baaranayeen ba uu isku qirxiyay marka ilaaladii irida hore joogtay iyo albaabkii ninkaas isku qirxiyay kadib markuu ninka qirxay bay afarta nin kale soo galeen hoteelka oo gudaha u galeen isku dar raga soo weeraray hoteelka ninka isqirxiyay iyo afarta gudaha u gashay waa shan inaan u fahmay shan nin way ha loo baaray keenay meesha irida hore waxaa fadhiyay laba wiil ilaalada midka dadka baaray iyo mid qorxaysay baa fadhiyay labadiiba waa la isku qarxiyay marka wiilashii waa dhaawac markii horeysa ninkaas baa isku qarxiyay oo siyaarka weydiisanayay ninkan siyaarka weydiisanayayna wuxuu qabay iyo nimanka meesha galay waxay qabeen dareeska ciidamada oo welitaba nabaswiida dareeskeeda ayay qabeen marka shaki kamayna qabin niman baawur ka soo degay oo magaranaysa ay nabaswiida dharkeedii qaba oo ciidan ah ayay iska soo dhigeen marka ilaalada kale albaabka dambe iyo qaybo kale ay kala jireen laakiin wejiga hore ee hoteelka labadii wiil ee fadhiday ilaalada ahayd saasay maaratay ku dhaawacmeen kadibna afartan orod bay ku gashay hoteelka dadkii bay ku bilaabeen xabad kadibna ayuu usii gudbay qaybaha sare ee hoteelka waayahay saacaduu socday hoteelka ilaa maqrinimadii caawuu soo gaaray sida xogta aan ku helnay maxaa khasaaro la og yahay qaraxa koowaad ee qofka isqirxiyey ragga gudaha u galay khasaaraha inta hadda la og yahay waa imisa wallaahi hadda qololka hoteelka ayaa baaritaankii ku socdaan oo la soo gabagabeeyey dhalinyaradii howlgalka ku jirtay rag kamid ah oon hadda aan wada hadalay waxay ii sheegeen in lasoo gabagabeeyey qololka oo dhan lasoo baaray wax dhaawac iyo wax dhimashaa looguma tegin qololka markii laga tago hal nin oo ilaa casarkii ka dagaalamayay meesha oo ninka hadda lasoo afjaraya oo nimankii shanta ahaa ka haray dhaawacu aada iyo aada buu u yar yahay dhimashaduna aada iyo aada bay u yar tahay markii loo fiiriyo siday wax loo qorsheeyey iyo siday wax u dhaceen aada iyo aada bay u yar yihiin inta hadda la hubo waxaa lasoo aasay shan ruux baa lasoo aasay oo ay saddex arday yihiin saddexna ay yihiin magaran saddex ay yihiin shacab laba arday ah iyo nin oday ah maxamed shaafi maxamed raabi kaahin urdoox oo la dhashay ninkii horey loo qirxiyay ee shaafi raabi kaahin urdoox ee ahaa magaranaysa guddoomiyihii rugta ganacsiga jubbaland la dhashay oo nin waayeel oo jiis ahaa oo meesha saaka soo fadhiistay baa meesha ku dhintay laba arday oo kasoo dareertay marka iskuulka oo hor socotay hoteelka hortiisana nimankaasoo toogtay wadada ayagoo maraya ardayda la toogtay waxaa kale oo ayagana meesha ku dhintay saddex askari oo magaranaysa howlgalkii intuu socday lasoo toogtay waayahay cabdiraxmaan waa mahadsantahay waxaan rabaa haddii dadka gudaha ku jiray ay aada u yaraayeen waxaa laisweydiinayaa muxuu hoteelkan ragga beegsaday muhiim ugu ahaa in qof isku qarxiyo kadibna rag hubeysan ay gudaha u galaan yaa lagu tuhmayey hoteelka inta badan xilliga ay galeen wuxuu ahaa xilli salaadii la aaday duhur oo intuu aadaan ku dhacay dadku ay magaranaysaa masaajidada kale aadeen iyo kusoo aadeen laakiin hadday iman lahaayeen saddex saac ama afar saac oo kale ilaa shan saac hadday iman lahaayeen dad aada u fara badan baa meesha khasaaruhu badan lahaa baan islahay dad badan baa wax gaari lahaa laakiin dadkii oo salaadii u diyaargaroobay qaar weyse ay ku jiraan qaar magaranaysa ka baxeen hoteelka oo masaajidada la kala aaday oo dad yaroo kooban ay ku jiraan ayaa magaranaysa nimankan soo galeen waaye cabdiraxmaan waxaan ugu maqaalaa in hoteelka tawakal ee la weeraray saaka uu ka bilowday shir markaa looga hadlayey dagaalka gobollada dalka ka socda jubbaland sida ay qeyb kaga noqon lahayd la dagaalanka al-shabaab maxaa ka jira odayaashu way fadhiistaan
odayaasha dhaqanka ayaa hoteelka inta badan fariista oo salaadiinta isku imaado fariista. Dadka inta badan Jubaland maamulkeeda ku jira wasiir ha noqdaan ama xildhibaan ha ahaadaan oo iyaguna way soo fariistaan. Waa laga yaabaa in shirar gaargaar ah oo dad mas-uuliyiin oo is-arkay ay jiraan, laakiin wax shir ah oo hadda hoolkii ka socday hoteelka oo ma garanaysa si official u socday ma jirin. Laakiin dadka mas-uuliyiintu way soo fariistaan, laba laba iyo saddex saddex iyo shan iyo koox koox way u fariistaan. Waa laga yaabaa inay magaranaysa dad gaar ah ee markaasi hawshaasi ay ku jireen. Jubbaland amnigeedu gaar ahaan Kismaayo oo hadda madaxtooye u ah magaalo madax u ah maamulka, ma ku badna qaraxyada iyo dhacdooyinka noocan oo kale ah? Inta qof isqarxiyo hoteelka ilaaladiis ku qarxiyo, haddana rag hubaysan oo tiradoodu afar gaarayso gudaha u galaan ku dhawaad lix saacadoodna ka dagaalamaan ma sahlana. Amniga Kismaayo, Cabdiraxmaanow, intaad ka ogtahay waa sidee xaaladda? wallaahi waxaan leeyahay amniga Kismaayo, meelaha ugu amniga badan Kismaayo ayay ka mid ahayd sax berigii hore, laakiin hadda waxaan isleeyahay wixii ka dambeeyey 19-kii wixii ka dambeeyey amniga Kismaayo dabac badan baa ku yimid, waxaana sabab u ahaa doorashadii muranka badan dhalisay ee Axmed Madobe uu maaragtay kusoo baxay baa sabab u ahayd. Asagii oona maaragtay aana ka shaqaynaynin shaqadii loogu talagalay ee dowladdu, aana kaga shaqeynayo ninkaasi maalina safarka ah sii socda ee Dubai usii socda, maalina Nairobi soo socda, maalina maaragtay Muqdisho usoo socda ah. Ku-xigeenadii oo meesha ka maqnaaya naftooda oo Nairobi iskaga maqan, saraakiishii ciidamada oo magaranaysa shaqadii loogu talagalay ee amnigaheed aan haynin, oo ayaga naftooda markay arkeen dadkii ka sarreeya oo iska socda oo dhaqaale urursi iyo magaranaysa tabacasho ku jira, ayaga naftooda saraakiishu ay maaragtay howlahaasi ku leexdeen. Marka amniga ugu furfurtay baan isleahay dabcan wuxuu ka yimid dhanka saraakiishii iyo dhinacii laga soo bilaabay madaxweynihii, wasiiradii iyo taliyaashii ciidamada oo dhan, oo mid walba aan hadda shaqadii loogu talagalay aan haynin. Taas ayaa sabab u ah in rag magaalada Kismaayo gudaheeda isku abaabulaan, kasoo labistaan, soo dhaqaaqaan hoteel welitaba ku yaala faras magaalaha oo wadadii tikada aadaysay ku yaala, oo welita meesha ugu muhiimsan magaalada Kismaayo markii la yiraahdo haddana ku yaala, in liska soo galo waxay keenaysaa, waan is leeyahay, saraakiishii iyo madaxdii oo ka mashquulshay shaqooyinkoodii oo ku mashquulay dana gaar ah iyo ganacsiyo gaar ah. Waa mahadsan tahay. Aan soo gabagabeeyo, hotel Tawakal iyo agagaarkiisa xabad kama socota hadda howlgalkii? Waa la soo gabagabeeyey xogtaad heshay? Xabaddu waxay ku ekayd abaarihii lixdii iyo bar bay ku ekayd, oo maaragtay ciidamada madaxtooyadu ay hoteelka lixdii iyo barka maxrimnimaad kala jeedaa. Lixdii iyo barkii maqribnimo, marka nin baa ku jiray dhaawac aha oo maaragtay ka dagaalamayay, ninkaasoo haystay bamam badan, bam gacmeed badan iyo magaranaysa AK iyo magaranaysa rasaas fara badan haystay. Ninkaas ayaa ilaa galabta dad badanna laayay oo magaranaysa loona geli waayay qaybta uu ku jiray, loo geli waayay. Marka ninka marka laga reebo saddexdii kale iyo isaga afartoodaba dagaalkaasay ku dhinteen maya, dhammaan waa la soo qaaday, meydadkoodii waxaa la soo dhigay aargada ayay yaalaan magaalada Kismaayo. Cabdiraxmaan Raabi.